marka si gaar ah aniga hadda ma rabo in aan qodobada wax ooga sheego laakiin guud ahaan sida uu ahmiyadda uu u leeyahay gacantiina ayuuna ku jiraa waxaan is leeyahay markii la sameeyay sharciga waxaan isku daynay in aynu raadino wadan kasta oo anaga si noo shabax مثلا anaga wadamada soo korayaan wadamada soo korayo siday tacliintoodu ay tahay ma ay wadamada kori rabaan siday tahay waxaan nahay wadan federaal wadamo federaal ah jiro oo Nigeria ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay Pakistan ay ka mid tahay ay noocaas oo kale tahay marka dareenka dadkana aad iyo aad u dhageysanay markii sharciga uu golaha yimaadeena oo waliba akhrintii koobaad runtii inkastoo nasiib darro aanan joogin aadan u dhageystay dareenka dadka uu joogay kolay annagu talab kuma lihin markaas iyo awood kuma lihin laakiin waxaan soo jeedinay wax kasta oo loo malaynayo inay wax adkaynayaan in laga saaro cid loogu danaynayo ma jirto ama wasiir ha noqdo ama qof hadda jooga ha noqdo ama qof kale laakiin inaan u baahannahay sharci aan ku shaqaysan karno oo hagi karo macnaheedu ma aha wax maanta jiray oo la baabi'inayo ma jirto hay-ad maanta jirtay oo la baabi'inayo ma jirto saaxiibada qaar aan mararka qaar ka maqlaa warbaahinta iyo waxay ka hadlayoo leh wasiirka awooddiisa la badiyay iyo wasiirka la sameeyay waxaan rabaa inaan halka idin kaga sheego laba wasiir oo iga horreysay ayaa runtii aad iyo aad oogu fikirtay oo wax fiicanna ka qabtay tacliinta guud ahaan iyo tacliinta saraba marka waxay sameeyeen guddiyo aanan baarlamaana loo keenin sharcina aan loo samaynin guddiyadiina waa howlgalaan shan baa laga bilaabay haddana sagaal baa afar baa lagu daray markii hay-adaha tacliinta sare ee adduunka aan la xiriirnay waxaana la weydiinayaa guddigan sharcigu ku dhisan yahay waa maxay guddigii naftiisii baan sharci ku dhisnay guddigii jaamacadaha siinayay aqoonsiga ayaa naftiisa sharci ku dhisnay marka intaan dee anigu nin odaya iska dhigi lahay oo aan dhihi lahay anigana dhowr xubnoodaan aqaano guddiga lagu soo daro ha iska socoto ayaa aniga iyo dadka wasaaradda jooga waxaan go-aan ku gaarnay in sharci loo sameeyo sharciga ummadda iska leh waana kan maanta hortiina yaalla guddigana inuu sharcigaas uu ku dhismo